جدعان دمان شروينا لكن مدرسة شروينا وود السلامي هاي مرلا بعض وحنك سلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkaan waxa ka akhri doonaa qodobadii ama go'aamadii ka soo baxay shirkii halkan ka socday markaas si toos ah waxaan u akhriyaa go'aamada shirweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland reference gobolka Togdheer magaalada Burco taariikhda 20-kii bishii 6-aad 2023 ku beelaha waryoonis Ciise Muuse Burco og wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa og maamulka gobolka Togdheer magaalada Burco og guddida nabadgelyada gobolka Togdheer magaalada Burco go'aamadii shirweynaha nabadaynta iyo turxaan bixinta beelaha Habar Yunis iyo Ciise Muuse maanta oo 3-aad 20-kii bishii 6-aad 2023 waxaa heshiis nabadeed ku dhex maray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer labada beelood ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse ee colaadu ku dhex martay koonfurta magaalada Burco shirweynaha nabadaynta iyo turxaan bixinta beelaha Habar Yunis iyo Ciise Muuse ayaa daba socday soo jeedin golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda labada beelood soo jeedintii golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda labada beelood kuna taariikhaysnayd 6-dii bishii 5-aad 2023 shirkan oo soo bilaabmay 18-kii bishii 5-aad 2023 kuna eeg 20-ka bisha 6-aad 2023 ee maanta ayaa marxalad badan soo maray isla markaana ergo ka kooban 150 xubnood oo labada dhinac ah shirweyne nabadeen iyo turxaansaar ah loo qabtay kaasoo 50 xubnood daar nabadeed la mariyey isla markaana 24 xubnood si gaar ah loogu xulay wadahadallada labada beelood ajandaha shirkan oo ahaa 3 qodob ayna soo saxeexeen 14 xubnood ahaa guddiga qabanqaabada shirka qodobka koowaad wuxuu ahaa waxaa lagaga wada xaajoonayaa dhibtii dhacday qodobka labaad wuxuu ahaa waxaa lagaga wada hadlayaa wixii dhibta sababay iyo sidii loo daweyn lahaa qodobka saddexaad wuxuu ahaa waxaa lagaga arrinsanayaa danta guud ee labada beelood shirka nabadaynta turxaan bixinta beelaha Habar Yunis iyo Ciise Muuse loo qabtay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran qodobka koowaad labada beelood ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse waxay isla qaateen heshiis nabadgelyo oo labada dhinac lagaga dhaariyey 15 xubnood wadarta guud ee labada beelood laga dhaariyeyna tahay 10 xubnood qodobka labaad labada beelood waxay ka heshiiyeen wixii khasaare nafeed ah ee dhacay kaasoo ah sidan hoos ku faahfaahsan xaraf gaba waxaa dhintay 5 ruux oo rag ah 6 ruux oo rag ahina way dhaawacmeen 3 ruux waxay ka dhinteen beesha Habar Yunis 2 ruuxna waxay ka dhinteen beesha Ciise Muuse 3 waxay ka dhaawacmeen beesha Habar Yunis 3na waxay ka dhaawacmeen beesha Ciise Muuse 5taas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah waxaana haashii lagu qiimeeyey $400 taasoo wadarta guud ee magtaasi noqonayso $200,000 taasoo sidan loo kala leeyahay beesha Habar Yunis waxaa mag loogu yeeshay 2 ruux oo rag ah qiimaha lacagta laga doonayaana waa $80,000 beesha Ciise Muuse waxaa mag loogu yeeshay 3 ruux oo rag ah qiimaha magta laga doonayaana waa $120,000 aaska 5taas ruux ee dhintay waxaa la bixiyey $1,500 wadarta guuda lacagtaasina waa $7,500 waana la kala qaatay lacagta aaska xaraf gaxa muddada lagu bixinayo magtaas waa 6 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oy bishu tahay 20-kii 6-aad 2023 kuna eeg 18-ka bisha 8-aad 2023 ee sanadkan xaraf gaxa wax lacag horumarin magaceeda oo labada dhinac kala qaateen ma jirto aas mooyaane xaraf gada dhaawacaas 6-da ah waxaa la siiyey lacag badhigooye ah waxaana u qeybiyey guddi gaara oo ka kooban labada beelood
مركي بوكسدان حقدو دو وحا لو مريا شرعي على اسلامك عرف كرا وحي خسارة مالية ديد يهوب اه إلا كلاقب صدي إسلا دمين تيدا وحا لو حيد سارة إلا بيا فرطن كحمنو دي إلا بدا بيرو دو قابل سن ودا هدالك إنا كودا ميان مدولة واتن عشاء كان بلاب ميسان ماانتا كنا إيه كوبية تقنقا بيشة تدوباد لباتن صدح لباتن قضب كلابات يا جندا شركو وحوها كوالا هذا الكوحي نبتا سببي يسيدي لو دوين لها هذا يو شركو دون كشركو كدولة يو قضب خاص لابات يا جندا شركو وحا وحيقو آمين حرف قبا إن قضب خاص لابات يا جندا شركو كتيري وحا وحي نبتا سببي إن لغا ولا هدلو لغونا دمي استرو لغا ولا هدلو لغونا دمي استرو شرويني شروعنا لبعض بيروت إخبار يونسية عيسى موسى يسوعي من دونان منذ لحظة المعلومات كديبا أو كبيعان سديد طبعا كبيش سديدات لبعضن صدح لبعضن حرف قطع شروعنا هاس لبعض بيروت يعلن دونان واحد سوق من قابين يافر طبعا حمود بيلها ككوبان من تدوب حمود وحين يسوع شيء يوم قبته ترى دا يوحي هؤلاء شرك ليه وحريبا أنت شروعنا هاس لبعض ما يستير يوحي خلافه inaan wax deegaameen cusub laga sameyn karin deegaankaas khilaaf uu ka taagan yahay sida barkado baliyo bina kara oo la dhiso wax muuqaal barakacayaal leh oo meel ku uruura baa dhulka lagu aaso deegaameen ah oo iyo wixii dabeecad deegaan cusub leeba qodobka afaraad inta shirka dhameystirkiisa la gaarayo nabadgelyada ilaalinta deegaanka isdhexgalka iyo walaalinta bulshada waxa ka mas'uul ah xukuumadda يلا بيا فرتن كحمنود بيلا هبر يونس عيسى موسى وقابل سن وذا هذا الك عدي تبي سنة وحلو جناحية لعقدا لبعضن كنا دولار وكاشة وحنا كوب بحنا سا مدة ثمان عشر قلية هودا والله بدي يشركو انت عسيك كوبين حبنا يشرك دون كشرك بيلا هبر يونس عيسى موسى سلطان جود سلطان عثمان سلطان علي سلطان مدر سلطان قود سلطان حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن سلطان أحمد عثمان عدد قوده سلطان إسماعيل سلطان عبد الرحمن لمبر فايف شيف عاقل الرشيد محمد شامبير لمبر ليح وضي عبد الرشيد شامع يوسف شيخ أحمر لمبر تطبع عاقل عبد الله قليل الفريد لمبر سديد عاقل عبد الرزاق محمد أسكر لمبر سقال عاقل آذن قاحنوك لمبر طوبان وضي عبد الرحمن إسماعيل يوسف وحريه حلبان محمد شامع ليبان حلبان حسن عمر حسن وقال وحنا كل صحيحا لبدا السلطان سلطان قود سلطان عزمان سلطان علي سلطان مدر يا سلطان قود سلطان حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيش سما. ما شاء الله. صح ما عاد كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها.